سدح دمي سنة كستا وحلو دبال دقا ما انت عالميقا حريدة صحافة أدونكا حدبا سدي اي اهي حريدة صحافة صوماليا سنة كي تيجي محي سيهين حالة ده يكوش غيان ورفضيين كصوماليات صوماليا وحلو قتريا ودمد اوها لست بدن عالمكا اي ورياشو كهو القلان ما دام اي لكو المان هنجواذو او ايمانيا لنك الدولة يكوها حق جيركا سيدا للشباب يوم الاشياء بيلاديو ودنكو وحاو كالينتا كوات كقلي ليسكا قدقى إلا لينتا حقوق دا صحفيينتا يا عالميقا سندكي سديداد وحريرا تا او كاليقايسا ودنكو او غطر دبادن اي صحفيينتا يكويا الافريكا سيكاسي دارن سندهي هوري هقار دامويكا قرصوركا اي لقوها يو صحفيينتا يو مدحا ورادا هنجباده اللو مرين ايو امرادا يو اوامرتا حديدا يا حرية صحفتا لغونا سورغو يو صحفيينتو يه هدا ورباهينتا اينا يكوسي جيران فافريب إيجا أو كبغيا أرغدش الدولة ديد أيا سنة كلاوكو اللواتن إلا ونغطي عادو سيدا شيكوين بادن أو دن تقودها أيا نغطي مدان لشيكين سيدا دي أكتوبر أي سنة كي تغي أي وزارة دور فافنتا سوماليا سو سارتي وحا يكوشيكتي أمر حيرات كدنا حرية صحافة دا كاسو ورادي صحفيينتو أي كوت المامين مدها ليس غلين كرا أمريكا صحفيينتا أو أول بادو ليتي waxaan ku baaqayaa si wada jir ah u baaqayna in wasaaradda warfaafinta oo ah wasaarad u taagan inay dhibaateeyso suxufinta dibka la soo maray wax ku ah wasaaradda warfaafinta marka hore in la baabiyo gudi madax banaa loo saaro ma shaqeyn karto xilliga wixii ka dambeey wasaaradda warfaafinta dawladda uma baahna waxaan rabnaa baarlamaanka in arintan uu ka fariisto uu baabiyo sababtoo ah waa caburin waan ognahay waxa uu soo joognay shalay waxa lagu tiimbareynayay abuja inuu shabaab yahay maanta waxa la taagan yahay wari xaqiiqda ka hadla waa shabaab halkee laga galaya marka sidee wax loo sheegaya sidee wax loo tabinaya halkee la aadaya meel la aadaba anaga shabaab aan u ba shaqeyno warka shabaab ma boombano dawladdu haday shabaab u toota hala dagaalanto anaga waxa rabnaa wadada in 2019kii anaga diiday in aan u hoggaansano go'aan ay soo saareen al shabaab anaga diinay waa sababta bakara anaga soo hoday waa sababta bakara urbaahinta dad ay ugu soo carreen waa waalid dadkeena asxaabteena dilay waa ognahay laakiin dawladdu waxaan ka rabnay inaan dhaado warsiida wax loo sameynaya law maalin ka badi waxa la weeraray xafiiska ururka saxafiinta ee SJS kadib markay ururada saxafiinta iyo kuwa xarumaha warbaahintu soo saareen bayaan ay walaac ugu muujinayaan amarka uu ku dhawaaqay wasiirka xuseenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al-Adala sanadka 2022 oo kaliya waxa la dilay laba wariye halka 10 kale la dhaawacay waxa la beegsaday oo la xiray 84 wariye sifo sharci darro ah todoba xarumood oo hay'ada warbaahineeda ayaa la weeraray saxafiyinta ay weeratay dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa kamid ahaa hoggaamiyaha guud ee SJS Cabdulla Axmed Muumin waxa la weeraray meel yiraahdo Villa Rose gudoomiye wariyasha waxay awoodi waayeen inay ka hadlaan mas'uuliyadda waxa meeshan ka dhacaya qaadanay iyagoo ka baqay haday ka hadlaan weerarkaas iyo mas'uuliyad in la dhaho waxa bombooni u sameeyneen argagixisada sidaas oo kale magalada Cabaash leedahay Zoobe ayaa gudoomiye waxa ka dhacay qarax dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen mas'uuliyiintii amniga lagu aaminay ee xilka qaatay ee mushaarka dawladda ku qaata maalinta inta la isugu yeeri lama xisaabtamin gudoomiye maxkamadda magaalada saxaafadii arintaas banaanka soo dhigi lahayd maanta ilaa hadda ma hadli karto waxay ogyihiin in Cabdulla Muumin xiran yahay gudoomiye oo maxkamad taagay oo hadii ay arintaas ka hadlaan la soo xiri doono taas waa cabsida aan ka hadlayno waxaan kula wadaagi doonaa magacyo iyo qisas dhacayno kula wadaagina gudoomiye sababta aan halkan u taaganahay oo la ii xiray waaran la'aan oo godka jilcu la ii geeyay gudoomiye miyeysan ahayn ilaahan kugu dhaariyay argudasho leegiga argudinaa shirki jiraa aan qabtay muslim ayaan nahay soomaali ayaan nahay waxa meeshan ka dhacay gudoomiye goobjooga u tawaan arkaysa ma waxa jira waxaan ka ahayn Cabdulla Muumin ayaa shir jiraa'id saxaafadda qabtay oo hadlay wax ka badan miya wax meesha lagu haysto oo godka jilcu la ii geeyay gudoomiye godka jilcu maxaa la igu xiray laba habeen ma arga gixisan ay gudoomiyo hadaan laga argudanayn maxaa CID di la ii geeyay iyadoo waaran la ii haynin gudoomiye maxaan 45 bari banaan u joogay gudoomiye iyadoo hal eeb aan la igu soo ogin maxay eeddeeda u soo baxday gudoomiye 12kii bishii 12aad ee 12kii bishii 12aad 2022 oo ahayd 42 bari qiyaastii markii la xiray gudoomiye hadaysan ahayn argudasho laga argudanaayo hadalkii aan ku hadlo kaliya sanadkan aynu ku jirno 2023 oo 4 bilood kaliya aan ka qaadanay waxay tirada saxafiyinta la beegsaday kor u sii dhaaftay tobaneeyo
gudahaan dalka xurriyadda saxafadu waxay ahayd dibanaha ugu weyn ee dagaalada hubaysan ee Soomaaliya muddo dheer socday madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu aan ku yahay weerarada saxafiyiinta iyo beegsiga dadka ka aragtiga duwan xukuumadiisa xitaa xukuumadiisi hore waxay wariyasha la kulmeen cagajugleyn iyo gacan ka hadal ugu iimaanaya dawladda iyo al shabaab Abdulqadir Barrow Cab Somali TV Muqdisho.